tababarkani oo muddo shan cisho ah ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa loo qabtay xubno ka mid ah ururada ka shaqeeya caafimaadka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada ee Soomaaliland. Waxaana kulankaasi qabatay hay'adda The Girl Generation oo kaashanaysa ururka wadaniga ah ee SOFA oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliland. Tababarkanina waxa uu ku saabsanaa FGM-ka iyo qaabka fariimaha loo gaarsiiyo bulshada qaybaheeda. Tababarkaasi ayaa waxa gunaanadkiisii ka qayb galay mas-uuliyiinka socday hay'adda kulankani qabatay The Girl Generation, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka SOFA. Kulankanina waxa uu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka SOFA Amaal Axmed Jaamac iyo Asleeth oo ka socota ururka The Girl Generation, waxaana faahfaahin ka bixiyeen tababarkani. Tababarkani shan cisho inoo socday, alxamdulillaah maanta inoo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa tababarkan communication-ka inaynu waxyaalo fara badan ka faa'iidnay oo aynu inaguna halkaa ka sii wadi doono oo aynu u ka fiirsan doono fariimaha aynu bixinno iyo habka aynu u bixinno maadaama aynu ka shaqayno arrimo xasaasiya. Aad baan ugu faraxsanahay sidii aad uga qayb qaadateen firfircoonidii. Waxaan u malaynayaa dadkii xitaa inoo yimiya tababarka inoogu yimi inay waxna baraan iyaga laftirkooda inay wax farabadan inaka inaga barteen oo inaga faa'iideen oo markaa la tegi doonaan wadannada kale ay tababarada ka sii wadayaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Ururka The Girl Generation haddaanu nahay waxaanu ka qayb qaadanaa kobcinta haweenka Afrika, iyadana waxaanu aad ugu faraxsannahay in Soomaaliland ka mid noqoto dalalka aanu ka qabanay tababarkan FGM-ka. And I'm happy to say that Somaliland has been our 8th country to conduct social change communication training of trainers. We've been here for 5 days and we have been talking with the activists and the youth and the general stakeholders. Geestooda dadkii tababarkani ka qayb qaadanayay oo goobtaasi ka hadlay waxay faahfaahiyeen isla markaasina tilmaameen inay aad ugu baahnaayeen tababarada noocan ah, iyaguna ka waramay waxyaabaha ay ka faa'iideen intii uu socday. SOFA oo training kan fududeysay ogolaatayna in aan halka wadankayga kaga faa'iidno dad kala duwan oo ka socda Girl Generation teamka. Girl Generation ka socda iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii waxyaabaha aan aad iyo aad kaga faa'iidnay waxaa ka mid ah sida wadamada kale ee aan Islaamka ahayn looga joojiyey gudniinkan hablaha dhibaatada ku ah, taas oo ay waajib tahay inagu maadaama aynu muslim nahay inaynu wadankeenana ka joojino gudniinkan aan diinteena meelna kaga xusnayn. Waxaa kaloo ka faa'iiday adigoo doonaya inaad bulshada wax u sheegto, haddii ay kaa qaldanto fariinta aad gudbinaysa inaad dhaawici karto bulsho badan oo kale. Tababarka wax badan baan ka faa'iiday oo ah in communication-ka message-ada la gudbinayo sida loo develop gareynayo, macnaha message-ku siduu u dhacayo iyo sida lagula fahmayo. Marka waxaan idinkula dardaarmi lahaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo ummadda Soomaaliland sidaan u dabar jarno gudninka fircooniga ah ama FGM-ka, in hadii jeer social media looga faa'iideysto fariimo kooban in la dhigo. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo gunaanaday Firsan Xuseen Khaliif oo ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyaduna aad ugu mahad celisay ururada SOFA iyo The Girl Generation. Girl Generation oo fursadan siiyay hay'adaha maxalliga ah si ay u tababartaan oo ay ugu tababartaan communication-ka, waxa weeyaan training aad u muhiim ah, waayo sixun waxu sheeg bay Soomaalidu tiraahdaa sixir ka daran. Yani hadalkaaga waxa laga yaabaa inuu wax badan u dhaawaco, marka yani aad bay u muhiim tahay inaan training kan qaadano. Waxaan ka codsan lahaa hay'adaha maxalliga ah ee training kan qaatay inay ku dabaqaan iyaguna oo ay si training gareeyaan dadkii kale. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb qaadanayay tababarkani. Waa Idris Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdi Fataax Ismaan, Telefishanka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.